qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee filla Soomaaliya ayaa waxa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu aqbalay go'aanka golaha shacabka ee kalsooni kala noqoshada ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre qoraal ka madaxtooyada Soomaaliya ka soo baxay ayaa waxa lagu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa soo gaartay go'aanka ay xildhibaanada golaha shacabka codka kalsoonida kala noqdeen xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre qoraalka ka soo madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa lagu yiri madaxweynuhu waxa uu muhiim u arkayay midnimada hay'adaha dastuuriga ah ee dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan marxaladan ku jirno balse asagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah tixgelinayana awoodda dastuuriga ah ee golaha shacabka wuxuu aqbalay go'aanka golaha shacabka qoraalka filla Soomaaliya ayaa waxa lagu yiri kala fogaanshaha xukuumadda iyo hay'adda sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarkii la sameeyey si taas loo daba qabtana waxaan go'aansaday inaan tixgeliyo codka golaha shacabka oo ah hay'adda aasaaska u ah qaranimadeenna madaxweyne Farmaajo waxa uu si degdeg ah u soo magacaabayaa ra'iisul wasaare soo dhisa xukuumad dalkan ka saarta baa lagu yidhi qoraalka filla Soomaaliya marxaladan kala guurka ah siina xoojisa adeegyada bulsho ee dalka qoraalka filla Soomaaliya ka soo baxay ayaa waxa lagu yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa uu mahadcelinayaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre howlkarnimadii uu muujiyey muddadii uu xilka hayay iyo wada shaqayntii wanaagsanayd ee ula lahaa hay'adaha dawladda federaalka Soomaaliya isagoo u rajaynaya horumar iyo mustaqbal wanaagsan Axmed Maxamuud Yuusuf Television Kasaab adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahabshiil hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida